Hotel Masoore magaalada Hargeysa waxa maalintii labaad si rasmi ah uga socday kulankii u dhaxeeyay culimada waaweyn ee dalka iyo qaar ka mid ah wariyasha ka hawlgala magaalada Hargeysa. Waxana kulankani soo qaban qaabiyay ururka saxafiyiinta Soomaaliland ee Solcha. Waxana ujeedada kulankani u daaran yahay sidii kor loogu soo qaadi lahaa cilmiga diineed ay leeyihiin wariyasha ka hawlgala Soomaaliland, isla markaana uga faa'iideyn lahaayeen bulshada kala duwan ee dalka, sidii ay uga faa'iideyn lahaayeen wariyasha kala duwan ee ka hawlgala dalkani oo u gaarsiin lahayna aqoonta diinta Islaamka ee suuban. Waxaana halkaasi hadalo kooban ka soo jeediyay culimada waaweyneed ee ka soo qayb gashay, isla markaana casharada u fidinayay wariyashaasi. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa laakiin dad aan midhaha maqlan markaa maqlo ilaawa waxaan muxuu ahaa maqli jiray gabayaafra badan oo runtii ummadu dhan isku halaagay kelmad weyn oo ummaduna u leedeen iyo xoolo maal badan ku baabay. Marka in kelmaddeen aan ilaashano ilaahay ilaa subxaana taala cabsano niyiisanana camal saalixa inaynu isugu nimid oo ah sideenu dadkeena yani kelmadda wanaagsan oo qiimo badan uga dhignaa gaar ahaan saxafiyiinta oo maanta meelaha ugu khatarsan ay ka mid tahay yani meelaha wax warkii wuxuu noqon mar ka hor yaalla daqiiqad ka hor yaalla oo adoo imika halka ka baxay ama shirkeena ku fadhina ayaa maanta daafaa adduunka laga daawanaya oo in mid kasta intiinaas oo mid kasta mar buu geli karaa facebookiisa ama maxaa twitterkiisa u gelaya dabeetaa waxaa la sheer garaynaya oo imika arkaya shirkeena iyo maartay ahaa ay kulankeena intaas oo ummadood oo adaduunta si kaa dhigayso mar amba si qurux badaa dhigayso ama si wanaagsan oo amba si faadun baa dhigi karto. Waxaan ugu dambeyntii in ilaahay ka baryaya subxaana wa tacaala in ilaahay subxaana wa tacaala kalmad xaqayna waafajiyo iyo dadkii khaldanaa loo kala sheegay inta saxanina waa intii kitaab iyo raacday rasuulka inta qaldanina waa intii khilaaftay. Wax jira weeye runtii islaamkeena laftiisu wuu qabaa dadku inay isku khilaafi karaan waxaa la yidhahdaa damac. Marka diintaba iskala baxo, diinta marka laga yidhaahdo waxyaabaha dadku isku khilaafi karaan waxaa ka mid ah waxaa la yidhahdaa damac. Aan idhaahdaa ay ku kala tegi karaan damac, damacu laba qaybood buu noqonaya. Damac horta marka la yidhaahdo qofku doonaya waxaanu lahayn, qofku marka uu doonayo waxaanu lahayn baa damac lagu tilmaamaa. Ama wadan buu doonayaa, ama kursi buu doonayaa, ama sharaf buu doonayaa, waxyaabahaasoo aanu xaqu lahayn markuu qofku doono kala taga ayaa yimaada. Cadaaladii waa meesha ka baxaysa. Sidaa daraaddeed ayaa islaamkeennu uu ka digay oo nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, qof marka uu ku dadaalayo sharaf iyo maal iyo magac, markuu ku dadaalayo diintiisa wuxuu u baabi'in karaa sida uu u baabi'iyo bahalka ariga marka lagu sii daayo u dhaco. Haddii labo yay bahalkan weeraha la yidhaahdo, weeruhu waxa weeye bahal ariga marka uu cidlada ka helo baabi'iya, oo sida walaaluhu kala oo xaasida oo qoobta buu kala jaraya isaguu laynaya, ama laga yaaba inaan wax badan baqlinba. Marka sida labadaa bahal marka ariga lagu sii daayo ay u baabi'iyaan si ka daran ayuu qofku diintiisa u baabi'iyaa markuu damac u qaado buu nabi. Damac uu ku dadaalaya cala sharaf walmaal, maalka iyo magaca uu ku dadaalaya. Taasi waxay keenaysaa intuu junuun ulcadab ah junuunki iyo waamidaysna weynaanta intay ku dhacdo wuxuu keeni karaa inaan diin la eegin, dal la eegin, dad la eegin, kadibna wax burburiyo. Waxaa soo hoos gali kara arrintaas waxaa la yidhaa casabiyada qabyaaladda oo arrimaha tafaruqa keena iyo kala go'a. Sidaa daraaddeed baa islaamkeenu waxyaabihii ugu horreeyay mas-uuliyay isti kalena qaar ka mid ah wariyaasha ka faa'iidaysanayay kulanka saxaafadda iyo culimada dalka ayaa halkaasi su'aalaha ku weydiiyey qabadaha shaqo ay u guda jiraan iyo waxay diintu ka qabto. Cumar Shafi, telefishinka caalamiga badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.